gudoomiyihi hore ee gabiley budare maxamuud cali saleeman ramaax oo tan iyo intii xilkaasi madaxweynuhu ka qaaday aamus kaga jiray siyaasadda somalilan ayaa markii ugu horreysay la hadlay telefishanka eryal waxaanu si rasmiya u shaaciyey inuu iskaga tegay xisbiga talada somalilan haya ee kulmiye kaasi oo uu wakhti dheer ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu cadcaddaa ee xisbigaasi waxaanu xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisa ku eedeeyey inay dul hoganayaan dhaliilo isbarkaday oo tiro badan in aan koostay in aanu diga rugto xisbi mucaarida xisbiga mucaaridka oo ah xisbiga la yidhaahdo xisbiga ucid oo aan u arko mid aan ku muujin karo fikradahayga iyo dhaliilaha faraha badan ee ka muuqda xisbiga kulmiye oo maanta talada haya oo aan horena uga mid ahaa iyadoo aan ka mid ahaa in aan sheegi jiray wixii qaldan in aan maanta ku cabiri karo si aan u toosino mucaaradad salmiya inaan doorkayga ka qaadan karo xisbiga, waayo mar walba qofka muwaadinkii waa inuu ku fikiro ama qofka siyaasiga waa inuu ku fikiro hadba halka dalku maraayo iyo halka uu xuga tali karo. Sidaa daraaddeed waxaan go-aansaday aniga oo miyirkayga iyo maankaygaba qaba in aan ka mid noqdo xisbiga wuxud, waayo dad badan baa laga yaabaa inay isweydiiyaan anu waxaan ahaa ama dad badan baaba laga yaababa inay kooxdaan kelmadan aan ula doono oo ah inuu qofku xil xusbi ku ahaado in aanu golay dhexe ka mid ahaanin, in aanu kaad lahayn, in sidaa daraaddeed markaa wax unbaad noqonaysaa taageere. Taasi oo aan runtii u arko inaanay midii cuntantay aanay ahayn oo aanad fikirkaagii siyaasiga ah macaa kulmiye dhexdiisa aanad ka sheegi karaynin maadaama aanad ka mid ahayn golihii dhexe, golihii fulinta iyo kuraasihii sare ee xisbiga ee aad ku ahayd xilku kulmiye. Markaa runtii sidaa daraaddeed waxa goostay horena waan idin ku ballan qaaday waa dugeed maalintii ugu dambeysay aan mikrofoni soo taago. Ballankaygu waxa inaan sheegi doono mowqifkayga siyaasiga iyo mustaqbalka siyaasadeed ee ay naftaydu iyo taageerayaasheeda iyo inta aanu siyaasadda ku wada socono aan geli doono inaan gadaal ka sheegi doono. Maxamuud Cali Saleeman Ramax, siyaasi caanka Somalilan, ayaa dee dabcan tahay dadka si isku oran kara Ramax markii madaxweynihii xilka ka qaaday ayuu cadhooday oo dabcan markii horeba xukuumadda xil ayuu kula joogay. Arrimahaas waa arrinta haddana keenaysa bay la leeyahay in uu cidkaba oran kara dadka qaarkood. Maxaad ka leedahay? Halkan waa halkan isleeyahay dalka iyo dadkaba waxbaad uga tari kartaa. Waxaa loo baahan yahay mucaarid salmiya ayuu dalku u baahan yahay. Xisbiga keliya ee aan raayiga ka cabiri karana waxaan u goostay inuu yahay waan ahaa kulmiye. Talooyin badan baa nalaga qaadan waayey. Waxa ugu dambeysay imika jimca maanta soo jimca ma joogo jimcaan jimcihii ku laba ahaa tiri awaris baanu musabixii wada joogay miyihii nin ka maqan gudahana nin ka maqan waanu isaragnay. Waxa weeyaan talooyin badan waxyaabo badan buu na weydiiyey, laakiin waxaan u arkay in ay ka fiican tahay iyadoo ummadda loo caddeeyo waxa dhaliila ah ee jooga oo aan galo xisbi mucaarida oon runta ka sheegno oo aan meel wal oo ay dhaliil ku leedahay dowladdu, waayo dalkan inagaa leh marka loo baahdo. Markaan u shaqaynayna waad ogeyd waxyaabo badan oo aan kaga hadli jirana xataa la gabas jirin mikrofoonka. Marka kalena halka taladu taalo ayaan ka mid ahaa oo aan ama aan gobol guddoomiye ka ahaado ama aanu hargeysa nimaadno madaxtooyada waxbaana laga qaadanayay, laakiin maanta ma muuqato taasi. Sidaa daraaddeed waxay nagu kaliftay ama markaad eegto xisbigii mucaaridka haya labaad oo laftigiisu aad mooddo inuu maalmo dhoweyto ummadduba u aragtay inuu lumiyeyba xisbinimadii mucaaradka ahayd. Sidaa daraaddeed xisbiyada qaranku waxay u taagan yihiin dhismaha dalkan mucaarad iyo mucaafidba, mucaaradad xoog leh bilowno oo ka bilowno weliba xisbiga sharcigu ogol yahay oonu ku sheegno dhaliilaha
kuwa kalena ugu aqli galno xisbiga ucud inaan ka sameyn karno halka iyo inaan ugu sheegno dhaliisha ay leeyihiin xisbiga kale laftigiisu ee wadani oo dadkuba u qaatay baryo dhoweyd inuu lumiyeyba xisbinimadii oo isu bedelayba jabhad hubaysan madaxweynuhu hadda xilka hayaa oo wax jirkaarsan yihiin sanadkii dhammaadku in xukuumadda maxaa kaaga baxay wax dhaliile baa jira intaas ilaahay baaba diiday qof bini aadan oo isu dhammaystiran xukuumad isu dhammaystiran waxaasoo waxyaabaa ilaahay diiday cid xukun haysa oo weligeed ku waanaysa waa waxyaabaa ilaahay diiday cid lacag haysa oo iska iyo naf noolaata intaba ilaahay waa waxyaaba u diiday waxaweyaan cidaan dhaliilahayna runtii ma jirto markaan in yar kuu soo qaado waan kulay wiigii ugu dambeeyey waan la joogay madaxweynaha waad arkaysay oo maayarkii buro wuxuu ku hadlayay u t v-ga kaga hadlayay dowladdiina ka mid weeye bare saaxiibkii uma jawaabin wasaaraddii arrimaha gudaha uma jawaabin umuu jawaabin ninka la yidhaahdo dad shiciba ayaa sidii qabiil u wada hadlayay oo qaarna isaga taageeray ilaa mudaharaad buu sameeyey wax tallaabo ay dowladdu ka qaaday ma jirto miyaanay dhaliil ahayn in xukuumaddu ay ku wada hadasho taasoo kale miyaanay dhaliil ka muuqata iyo dabeec ka muuqda dowladnimadii aanay ahayn fartan maalmood ayaa haamihii digreetada madaxweynuhu markay soo baxdo waa sharci 45 days ayaa waxaa taagnayd guugaa maxaa keenay dabeecaas yaa ka hortaagnaa ma ciidan baa u diidanaa yaa u diidanaa waxa weeyaan digreetada madaxweynuhu markay soo baxday isla halkaa ay taagan tahay ayay sharci ku tahay laba digreeto madaxweynuhu soo wada saaray duuliyo sare uu fuliyey tiisi weliba waa lagu canaaninayo waxa lalaa duuliyo sare uu degdegay oo ku didi oo aan ahayn wax qarsoone media soo gashay aad ka warhayso waad ka warhaysaa intay jiitamaysay maantoo lala wareegayna dhaliilo badan ayaa ka muuqda aanu sheegi doono xilligeeda sheegi doono oo runtii ay u baahan tahay inuu ummaddu ay fahanto malyan dhaliilood oo baa jira oo uu u baahan yahay dadku dalka iyo dadkuba u baahan yihiin oo dowladduna aanu leenahay wax ka qabta si ku yaqaan waxay idhaahaan in siyaasadda somaliland dee intii madaxweynaha soo martayba ramaax ilalbo kasoo qabtayo dabcan dee mucaaradnimada lama yaqaana laakiin dhinaca dowladda ayuu dee dabcan siyaasadda la yaqaan haye mucaaradnimo sidee isku tihiin wallaahi runtii dowladdii cigaal waa la shaqeeyey aanu tii riyaale lama shaqayn tii dambeysiilayna waa la shaqeeyey waxaan filayaa in tan waxaan magac ku lahaa unbaan tanna ku heli doonaa kole anuu miyihii nin mabdiciisa mucaaradnimada waxaan filayaa halkan sidaan ku ahaa inaan si kasii fiican ku noqoto waayo halkan waxyaabo badan baa dub yaraa batri koosaar maxamuud telefishinka eryal hargeysa